kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba meel kasta oo aad joogtaanba halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland studiyihiisa magaalada London. Waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka oo idin akhriyo anigu ah Guuleed Cabdulqaadir. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeennada waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo in muddo ah safar shaqo ku joogay jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu si cad dastuurka ugu tuntay. Olole lagu xaqiijinayo bilicda magaalada ayaa waxa uu ka bilowday degmada Qardho xarunta gobolka Karkar. Wararka caalamkan idinkugu hayana waxaa ka mid ah midowga Yurub ayaa Mareykanka waxa ay si cad ugu sheegeen inaan arrimaha cunaqabateynta dalka Iiraan wax ka beddelkooda waxba laga weydiinayn maadaama ay heshiiskan oo marka hore ay qayb ka ahaayeen ay iskood uga baxeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeenna intaan ku jirne kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo in muddo ah safar shaqo ku joogay jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxa uuna madaxweynuhu ka warbixiyey safarkiisii dalka Jabuuti waxa uu ku saabsanaa. Jaamac Cabdiraxmaan Fande ayaa warkaasi Garoowe ka soo diray. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo safar ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Madaxweynaha oo kasoo degay garoonka diyaaradaha jeneraal Maxamed Cabdishir ee magaalada Garoowe waxaa ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, golayaasha dowladda, maamulka gobolka iyo kan degmada Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ugu horreyn ka hadlay soo dhaweynta madaxweynaha isagoo xaaladda dalka ka warbixiyey. Madaxweyne, waa ku soo dhaweyneynaa alxamdulilahi rabbil caalamiin dalkii haddaad noogu soo noqotay nabadgelyo, dalkii oo nabad qaba, waxyaabaha iska dhacday oo iska geeridu waa xaq weeye. Waxaan aan ognahay wasiirkii, wasiirka dowlihii madaxtooyada waa shalay, inaan lahi wana rajcun. Aan soo aasnay, xanuunsanayo muddo, xanuunsanayo hadda bes isaga dhintay. Dalka intiisi kale waa nabad. Aad baanu maxaytay ugu mahad celinaynaa Ilaahay adigoo nabad qaba iyo dalkii nabad qaba inuu noo soo kaceliyey. Wax mushkilad oo kale ma jiraan. Waa kugu soo dhaweynaa, kusoo dhawo madaxweyne. Soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey geeridaha Allaah u naxariiste wasiir dowlihii madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha dowladda Puntland oo shalay ku geeriyooday magaalada Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad iyo labaad, xildhibaanada, golaha wasiirada, maayorka magaalada Garoowe, akhyaarta kale ee halka timid dhammaantiin, waan iga mahad celinayaa runtii guryo noqoshadan iyo soo dhaweyntan diiran aad ii samayseen. Waxaan marka ugu horreysa isu tacsiyeynaynaa annaga si gaar ah heladii wasiir dowlihii madaxtooyada Ilaahay naxariis janno ha siiyo ee ku geeriyooday shalay magaalada Garoowe. Runtii waa tacsi tiiraanya lahayd oo faj'a ah. Waxaan si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu miisaanka xasanaad iyo jannada firdowsa geeyo, annagana sabar iyo iimaan uu naga siiyo, bacdigiisna uuna fidnayn. Waa runtii geeridaas oo dowladduna si wanaagsan ay u garab istaagtay aaskiisii, eheladiisii iyo caruurtiisii meel kasta ay joogaana, iyo waan uga wada tacsiyeynaynaa mar labaad insha allahu tacaala. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhanka kale ka warbixiyey safarkii uu ku tagay dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay inuu kulamo kala duwan oo ku saabsan xiriirka Puntland iyo Jabuuti uu la soo yeeshay madaxda dalka Jabuuti, isla markaana uu guul ku soo dhammaaday. Dabcan waxaan ka imid Jabuuti oo muddo dhowr casho aniga iyo wafdi wasiir ah aan joognay iyo akhyaar kale. Waxaan jeclahay maanta inaan halka uga faa'iidaysto fursadaas inaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa xukuumadda, iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti aan uga mahad celiyo sidii diiranayd ehelnimada iyo walaalnimada lahayd inoo soo dhaweeyeen muddadii aan joognayna. Shaqooyinkii aan ka lahayn Jabuuti
ay si habsami leh ay noogu soo wada dhammaadeen in laga bilaabo kulamadii madaxweynaha, kuwii wasiirada iyo kuwii markaas meelihii ku habboonaa in aan muddada aan joogno aan soo booqonnana si habsamina usoo booqonno. Dabcan Jabuuti waa dal walaala heera, taariikh iyo dhalasho iyo helnimo isku kaa xiraysa. Wax badan oo soo jireenan ay ka dhexeeyeen Jabuuti iyo Soomaaliya. Weliba Puntland oo xuduud badeed la leh, xiriir ganacsina la leh, waxaan kulankeennu saldhiggiisu ahaa in xaaladda dalkana iska waraysanno. Waxaa labada dal guud ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti isweydaarsan karaan, gaar ahaana Puntland oo ay isweydaarsan karaan dhinaca horumarka ah iyo xiriirka ganacsina si xoojino khibradaha iyo horumarada ay gaareen aan soo arimo. Runtii kulan aad wuxuu ahaa wanaagsan oo aan rajaynayno mirihiisa in la arki doono waqtiyada soo socda hadii Ilaahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, shirka dhowsama reeb iyo madaxweynaha golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland ay arrimahaasi si taxaddar uu ku jiro uga fiirsan doonto. Dabcan sida lala socdo cid walba ay dareemayso, dalka Soomaaliya wuxuu galay marxalad kala guur. Waxaa socda maraaxishii muddo xileedkii dowladda federaalka uu gabagaba yahay, oo aan rajaynayno in doorashooyin ay dhacaan runtiina la wada sugayo. Dabcan sidaad ogtihiin, doorashooyinkaas waxaan rajaynaynaa inay sida ugu habboon ay ku dhacaan. Xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya, isbedelada ku dhacay shirkii Dhuusamo Reeb 2 ka dambeeyey ee dalku galay, dabcan xukuumaddii hawsha waday fulintina looga fadhiyo ayadii meesha ka baxday. Runtii hadday taas baxday, waxaan sugayn anagu in xukuumad kale iyo ra-iisul wasaare kale oo bedelo hawsha sii wada inay meesha soo baxdo. Waxaa muuqanaysa inaan weli dhinacaas la aadin, dhinacyo kalena la aadin. Runtii arintaas Puntland weli waa ay tashibay ka fiirsanaysaa, wayna ka tashanaysaa. Waxaa kale oo muhiim ah khudbadii madaxweynaha shalay uu akhriyey, uu ku bayaaniyey hadallo badan, iyadana waxay u baahan tahay in si taxadar loo eego. Dabcan annagu waxaan aaminsanayn in marxaladii hay-adaha sharciga ah ay gabaabsi yihiin, waddadii saxda ahayd oo sharciga ahaydna la gaari waayey. Qof iyo cod Puntland ma diidana, qof Soomaaliyana ma diidi kara, maxaa ila dastuurka ku qoranta. Laakiin waxaa qof walba qiraayay muddada xileedka harsan iyo baahida loo qabo in qof iyo cod la gaaro inay adag tahay. Taana waxaa caddeeyey guddoomiyihii doorashooyinka oo si cad u sheegtay inaysan muddada xilka harsan aysan ku qaban karin. Haddii waddada sharcigu ay xiranto, waxaa dabiici ah oo ilaa iyo soo jireen ah ilaa iyo 2000 in waddo siyaasi la aado, xal siyaasi la aado si dalku uu hore ugu socdo. Puntland 22 sano ay jirtay, 98-dii jaartarkii ugu horreeyay waxaa lagu dhigay in qof iyo cod uu noqdo baarlamaanka soo socda ee geli doona. Mar walba oo la gaaro muddo xileedka inuu gabaabsi yahay, la arko inaan diyaar garow lahayn, waxaa la aadaa xal siyaasi ah, dalkana hore u socdaa, dhibaatana ma dhacdo. Ilaa hadda laga soo gaalay oo salay halka lagu daafuray oo shahaadooyinkii la siiyey 10 urur ay ka soo gudubtay, oo aan rajaynayno in muddo xileedka soo socda dalka uu galo doorasho qof iyo cod ah, isagoo waqti ku filan haysta wixii loo baahnaa oo sharci ah ama procedure ahaan oo dhan, qaybna hadda uu haysto, qaybta kalena muddo lagu qaban karay harsanta. Sideedaba xalka sharciga ah wuxuu markuu uu adkaado ayaa xal siyaasi yimaada. Shirka ka qabsoomaya Dhuusamo Reeb, sida khudbada madaxweynaha ka muuqatay, waxaa muuqanaysa taladii dalka inay baarlamaanka u taalo, baarlamaanka laga sugayo isaga uu go'aanka gaari doono. Puntland markii xal siyaasi ah dhaba u jiro, diyaar bay u tahay inay xalka siyaasiga qaybteeda ka qaato. Hadduu xal sharciga jirana, sharciga ayay u hoggaansan dimi doontaa hadii ay aragto wax sharciga
khilaafsan ama ay aragto in sharciga la baal marayna oraahdeedu ku haboon ayay oranaysaa waqtigu ku haboon aad baa u mahadsantihiin jaamac abdirahmaan axmed puntland tv garoowe gudoomiyaha golaha aqalka sare ee federaalka soomaaliya mudane abdi xaashi abdullahi ayaa waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo inuu si cad oo bareer ah ugu tuntay dastuurka dalka cabdirashiid cabdullaahi warsame ayaa warkaasi eegaya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cabdixaashi cabdullaahi oo khudbad ka jeediyey kulanka shanaad ee kala fadhiga toddobaad ee golaha aqalka sare ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo inuu ku xadgudbay dastuurka dalka gudoomiye cabdixaashi ayaa sheegay in khudbaddii madaxweyne farmaajo shalay ka jeediyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya uu ku sheegay in golaha shacabka uu yahay aasaaska dowladnimada soomaaliya uuna ahaa hadal hareer marsan dastuurka maadaama dalku uu yahay federaal ayna ka jiraan laba aqal oo baarlamaan kuwaasi oo soo wada doortay madaxweynaha waxaan dhegaystay hadaljeedintii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka horjeediyey fadhiga guud ee golaha shacabka xalfadhigiisii toddobaad kulankiisii gaarka ah ee labaad ee dhacay taariikhdu markay ahayd 15 August 2020 hadaljeedinta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha jamhuuriyadda saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka wey hase yeeshee isla khudbaddiisa dhexdeeda wuxuu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka haddaba hadaljeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weerood oo gaf ku ah sharci kow madaxweynuhu wuxuu yidhi golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeenna dowladnimadeennuna waa golaha shacabka halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna ma aha waa aqal ka mida baarlamaanka soomaaliya laba madaxweynuhu wuxuu yidhi golaha shacab waa hay-adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka soomaaliyeed oo aad tihiin wakiiladii shacabka soomaaliyeed ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada saddex madaxweynuhu wuxuu yidhi golahani golaha shacab wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada wuxuu wakiil u yahay shacabka soomaaliyeed go-aanada gaartaana waa in dalka oo dhan laga aqbalo waana sida caalamku u shaqeeya madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan golaha shacabka ku soo celin doono heshiis wal oo aan la gaaro madaxda dowlad goboleedo si aad kaalintiina dastuuriga ah uga qaadata haddaba madaxweynuhu miyuusan ogeyn in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan kuwaasoo ah golaha aqalka sare iyo golaha shacab madaxweynuhu haddii uusan akhriyin dastuurka dalka waxaan u soo jeedinayaa inuu akhriyo si uu u ogaado qodobada soo socda kow qodobka 15-aad ee dastuurka kumeelgaarka ee qeexaya baarlamaanka federaalku inuu ka kooban yahay laba aqal oo kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare laba qodobka 61-aad tirsigiisa 3-aad iyo 71-aad ee dastuurka kumeelgaarka
وقيحية إن أقل كسرة ومتلو بناها دولة قبلية ودولة قبلية دولة هي إلى أنت ندامك فترة صدح قدر كسيدة سرية سجارة الدستور كم الكاركة وقيحية دولة شهر ملحوينها إن أي دولة نيان لبدا أقل ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa ugu baaqay madaxweyne farmaajo ilaalinta dastuurka dalka markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda doonayo inuu ka hadlo arrimo qaran waa inuu u jeediyaa baarlamaanka federaalka oo ka kooban laba dastuur golaha shacabka iyo aqalka sare ee hadda dalkeeya Xabir Rashid Cabdullaahi Warsame raadiyaha iyo telefishinka dawladda Garoowe Agudiyada xaafadaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar iyo ururka haweenka oo iskaashanaya lana kaashanaya dawladda hoose ee degmada Qardho ayaa waxa ay ololeyn nadaafadeed oo lagu nadiifinayo laguna soo celinayo biricda magaalada Qardho waxay ka bilaabeen isla magaalada Qardho Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkaasi Qardho ka soo diray ololaha nadaafadeed ayaa ururada haweenka degmada Qardho kan gobolka Karkar iyo laamaha xaafadaha oo iskaashanaya gacan ka helaya dawladda hoose ee degmada Qardho waxay ka bilaabeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu waxaana inta badan maanta la nadiifiyay meelo badan oo horay u qashin u buuxiyay kaasi oo ka dhashay roobabkii xoogga lahaa ee khasaaraha weyn geystay ee magaalada Qardho saameynta lixaad kale ku yeeshay dhamaadka bishii Abriil ee gudaha sanadkan anagu halkan waxaan shaqeynaynaa muddo 14 sano sano waxaan la soo shaqeynaynaa saddex gudoomiye hanbal yaanu leenahay mid tagay iyo mid joogaba ee hawlka madale wali waa hogadi shaqadi farahaanu ku hayna indhihiina idin macalina aniga hal qodob baan ku darsanayaa halka qodob aan dareemayaa waxay tahay bacda wadanka haysta xoolahi naga dhameysay ayaan tixiro buraanbur rabaa inaan ka tiriyo dalkii ka dhamaynay qashinkii dadka xumisiday ee haday surubcaana iyo saymar rabdeen baaba ku saluu qandariici la saaxan jiray oo soo hanaga laysay iyo xoolihii sama ehali ayada maamulka bacda inaad joojisaan baa u baahanahay dilaabay noqotay bacda daafeenna waran oo dilaabay noqotay bacda daafeenna waran oo dunyadii waa dhammaahato dadkii ka daran oo dhirtii waa dhowrtay koobihii la daaqi jiray ee dawladdu inaga mamnuuco duruusta geli shan iyo labaatan sano ayaan waddanka u soo shaqeynayn oo aanu nadaafadda ku soo jiray oo aan wax kasta madaxweynaha madaxweynaha bedelayay muxuu ahaa gudoomiyaha gudoomiyaha bedelayay waddankan aanu ka soo shaqeynaynay waxa weeye waxaanu nahay hawl wadeenno kuwaa u dhintay kuwaa ku dhaawacmay kuwaa guryaha u jiifa kuwaa muxuu ahaa lugihii waxa ka sarsaray sakiimado iyo waxa ka sarsaray muxuu ahaa dhalooyin ololahan bilic soo celinta ayaa ah mid dib loogu hagaajinayo meelaha sida aadka wasakhdu u taalo waxaana la arkayay gaadiidka dawladda hoose ee degmada Qardho maanta qayb weyn ka ahaa shaqada tan socotay Faayso Siciid Cali gudoomiyaha ururada haweenka degmada Qardho iyo Aamina Cumar Boqor oo ah gudoomiyaha ururada haweenka ee heer gobol oo markii ololaha soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ololahan uu yahay mid socon doona waxayna duqa degmada Qardho iyo maamulka dawladda hoose guud ahaan uga mahadceliyeen shaqada wanaagsan ee ururada haweenka la hayaan iyo kaalinta ay ku leeyihiin ololahan dib u soo celinta nadaafadda deegaanka maanta inta soo haweena waxay isugu soo baxeen magaalada degmada Qardho oo ay biyihii daadadka ahaa ay keeneen wasakh aad u badan
een waxa jira cudurki corona virus maadaaba cudurki corona virus jiro hadii wasaqda la fiirsado waxa dhacaya dadkii inay viruska ka sii qaadaan xanuuno daran bay ka sii qaadayaan ifno u gabanayna inta soo dhana aan wadanka uga shaqeyn weyn xagaaba jiray dabeyl ba dhacaysay waxba lama qaban karin hadar waxa jirta dabeyshi waan ugu yaraatay waa fiirsan weyn wasaqda iyo qurunka magaalada yaala gudoomiyaha degmada qardho cabdi saciid ba wuxuu naga siiyay gacan aad u weyn buu naga siiyay gudoomiyuhu habeen iyo maalin ma nasto uu ka shaqeeyaa nadaafada waxaan u baaqaynaa heedaha qardho degan inay gacan weyn siyaan nadaafada qardhood tan iyo maantii daadadku ka dhaceen magaalada hawsha tan volunteer baynu ugu taagnay inaga qabanaynay hadeerna hadda waxa weeye xagaabaaba yimay oo wixii bacarrada joogay iyo wixii baalkarrada joogay iyo wixii qashaarrada joogay iyo xagaab bixiyo magaalada soo buuxiyey baa waxaa la isugu keenay magaalada daafaheeda magaalada aad bay u buuxdaa waxay dad badan oo siyaad oo xagaabaxa waxa weeye marka halkan sharafta maanta halkan ka dhacdo laga shaqaynayo mahad waxaan uga celinayaa oo uga mahadnaqayaa duqa magaalada qardho cabdi saciid deere iyo xoghaya waxa weeye waayo halkaa gabdhaha iyagu haddayan gacan ka siin gabdhuhu waxba ma qaban kareen baabuurtii bay keeneen qalabkii bay keeneen haddii ala ku cagafcagafyadii bay keeneen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maxamuud nadiif shire warbaahinta dowladda qardho maamulka degmada carmo ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay tiro arday ah oo kaalmaha hore ka galay macahadka barashada shareecada islaamka ee ibnu taymiya ee magaaladaasi carmo maxamed bare saciid dadaal ayaa qodobka warkaasi ka soo diray halkaasi munaasabadan oo lagu dhiiri gelinayay ardayda kaalimaha ka gashay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee macadka barashada shareecada islaamka ee ibnu taymiya waxaa ka qayb galay maamulka degmada isimo wakiilo ka socday jaamacadaha dalka waalidiin maamulka iyo macalimiinta macadka barashada shareecada islaamka ee ibnu taymiya waxaana ardayda gashay kaalimaha ugu sarreeya la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan maamulaha macadka barashada shareecada islaamka ee ibnu taymiya sheekh mukhtaar axmed cali ayaa ugu horreyn ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadka barashada shareecada islaamka ee ibnu taymiya dadaalkooda iyo tayadooda ay muuqato kuwo badan oo ka mid ahina ay shaqaystaan oo ay yihiin dad waxbara oo bulshada waxbara qayb badan oo ka midana ay ducaad yihiin oo dacwada ay ka shaqeeyaan runtii waa wax ilaahay loogu mahadnaqo waa kaalin banaanayd oo uu buuxiyey macadka ibnu taymiya ee degmada carmo ilaahay baa mahad iska leh macadku waxa uu ka kooban yahay dugsi dhexe tamhiidi marxalo la yidhaaho ardayda lagu soo dhisayo higaada iyo asaasiyaadka lagu soo barayo kadibna wuxuu usoo gudbayaa qaybta dhexe kadibna qaybta sare ayuu u gudbayaa taqriiban shan sano ilaa lix sano ay qaadanaysaa intaas laakiin arday tayo leh oo meesha uu joogo waalidiin culimaauddiin wakiillo ka socday jaamacadaha iyo qaar ka mida isimada dhaqanka puntland ayaa hambalyo la wadaagay guud ahaan ardayda wax ka barata macadka barashada shareecada islaamka ee ibnu taymiya in maanta xafladan iyo qiimahan iyo horkacaan dadkaya u gaareen inay gaaraan ama ka sarba ay gaaraan anagoo danaynayna runtii ayaan hawsha u qunnay ilaahay subxaanahu watacaala waxaa iskale waa nagu guulaysiiyey meel fiican bay gaartay macadka maanta laga warramayo ardaydiisu ay noqotay ardayda ugu sarraysa ma aha jaamacadda bariga afrika keliya hadda jaamacadda boosaaso kuliyadda shareecada dadkii ugu sarreeyey qaybo ka midii waa ardaydii ka baxday macadka ibnu taymiya aan reer carmad nahay rag iyo dumar yar iyo weyn ee ilaahay ku shukriya subxaanahu watacaala ilaahaygayna siiyey nicmooyin tiro badan subxaanahu watacaala nicmooyin badan oo dhul badan inala wadaagin buu ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala marka waxaa laynaga rabaa nicmooyinka hadda wixii keliyahe magaalada ka dhinnaa jaamacaddaas ahayd jaamacaddana hadda anu kama walaacsan aqoonyahanka waxaa la yidhaahdaa adduunyada aan haddeer joogno sida loo qeexaayo waxaad moodaa inay guracan tahay ama ay qaldan tahay waayo annaga hadda haddii la yidhaahdo hebel waa aqoonyahan waxaan u naqaanaa ninka xoogaa ingiriiska ka talowtalow siiya belaayo taagan iska dhiga laakiin aqoonyahan aan aqoon siduu u weysaysan lahaa ama uu janaabada uga qubaysan lahaa aqoonyahan maaha dadkii ka horreysan awaatada ogeedano gabdhihii dahab baaba lagu doonsiiyey maasha allah qiimo weyn iyo sharaf weyn bay ahayd aniga nasiib weyn bay ii ahayd oo waa ka soo qayb galay dad badan baa isoo wacay waxa la war gabdhaha dahabka la siiyey
وحوي يعني شرفته قيمها كوي أي يعني هل هاي المجرم أذبح وهم بليين يا فكر كام وصدي لحيد ووهو الرجلوان مشروع وننقل عصبة محسن وخير بدنه قدومي هدق ماذا رنتي نبضون محمد إبراهيم بناتنا هم بليين يا وايو وحبذن بو أنتو جو قدق ماذا كقبطي وصورت قليه وأنا هذه هذا شرف بدنه وخياره وأروح أضلو بفرحه مع ديني oo dhalinyaradan quruxda badan oo sidaan wuxuu bartay oo bulshada maxay ahayd aqoontii iyo mustaqbalkii iyo maxay ahayd noloshii dambe ka turjumay oo ah dadka ubax u soo baxayay waa wax aad iyo aad loogu farxo waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta intaba ku dadaashay ardaydan inay heerkan soo gaarto waa u hanbaliyeynayaa waan u mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada Carmo Nabadon Maxamed Ibrahim Haaji Farax ayaa hambalyo iyo bagaadin u diray macallimiinta iyo maamulka macadka barashada shariicada Islaamka ee Ibn Taymiyyah gabdheenii ah oo wiilasheenii ah ya maanta macadka ka taxarujay waxaan maleeyaa waa dufcadii saddexaad sida la sheegay wax lagu farxo weeye aad galabta waxay noo tahay maalmaha waxa la waday qorshihii magaaladu inay hesho fursad waxbarasho oo waxbarasho sare jaamacad Carmo 30 sano ay ku dhawdahay xilligii la rabay inay waxbarasho sare yeelato xaq weyn u leedahay inay yeelato maadaama dadkaasi ka soo baxayaan marka waxa sharaf noo ah inay inagu isku duuban aynu ka shaqeynay mashruucaas oo aan rabno sanadka gabdhaanna iyo wiilasheenna iyagoo aad iyo aad ugu mahadsan inay iyagoo guryahooda jooga waxbarashadii ay ku soo dadaaleen oo 12 sano ay ka badan soo wadeen heer jaamacadeed meeshii u safri lahaayeen inay iyagoo gurigooda jooga ku helaan rajadu waa boqolkiiba Maxamed Barasciid Maxamed Dal raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland magaalada Carmo wasaaradda waxbarashada ee Jubaland ayaa waxa ay shaacisay natiijada imtixaankii dugsiyada dhexe ee deegaanada hoostaga maamulka dowlad goboleedka Jubaland ee Soomaaliyeed Maryan Ladane Xuseen ayaa warkaasi Kismaayo ka soo dirtay munaasabad kooban oo lagu soo bandhigay natiijada imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee fasalka 8aad ee Jubaland ayaa maanta waxa lagu qabtay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubaland waxana ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland maamulayaasha iskuulada iyo waalidiinta dhalay ardayda agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo kamid ahaa masuuliyiinta ka hadlayay xafladan ayaa waxa uu sheegay in sanadkan dugsiyada la diiwaangeliyay in ay sameeyaan imtixaanaadka fasalka 8aad ay ka badan yihiin sanadka aynu soo dhaafnay jirno sanadka 3aad arday in ay nooga baxaan fasalka 8aad ayagoo qaadanayo masana sameynayo fasalka imtixaanka fasalka 8aad markii la bilaabay 2017 sanad dugsiyeed koowaad xaqiiqiyan waxa ay ahayd waqti adag hadeesan maamulayaasha na garab istaagi lahayn oo madaxweynaha door muhiim ah oo ka qaadan lahayn maanan xaqiijineen inaan imtixaan qaadno fasalka 8aad fallaal xamd waan qaadnay mar labaad ayaan qaadnay mar saddexaad ayaan qaadnay sanadkan sanadihii hore uu ka yara dugnaa waxaa jiray caabuq COVID-19 oo xarka goosad ahaa dhammaan joojiyay mas caqabad ku noqday waxbarashada meel walba adduunka ayadoo taa ay jirto ayaa waxaan u mahadcelinayaa waaxida imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee wasaaradda waxbarashada sida xilkasnimada leh ay u guteen shaqadooda imtixaanka loo diyaariyay haddana loo qaaday waxaan u mahadcelinayaa 24 macallin si volunteer leh ah oo imaatay imtixaanka u daaj oo dajisay amaankiisa u ilaalisay haddana u saxday 24 macallin ayaa jirto insha Allah ta'ala wasaaradda waxa siin doonta wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubaland ahna si hayaa xilka wasiirka wasaaradda ayaa ugu dambeyn waxa uu sheeciyay natiijada imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee sanadkan bahwadaagta waxbarashada gaar ahaan mashruuca GBE hay'adda Care Save the Children oo runtii si gaar ah arrimaha farsamo nagala qayb qaatay doorkooda aad baad u mahadsantiin baan iyagana leenahay intaa kadib wasaaraddu sanadkan waxa u qorsheysan waaxda imtixaanaadka iyo guud ahaanba in ay tayeyso
si loo gaaro yoolka loo baahan yahay waxaanu rabnaa in aan waqtiyada nagu soo foodo leh aan sameyno commissionka imtixaanaadka kaasoo noqon doona commissionka ka shaqeyn doona imtixaanaadkan hawlahan oo dhan la fududeyn doona waaxda imtixaanaadka sidoo kale waxa wasaaradu u qorsheysan waaxdan in ay agab dheeraad ah u sameeyso qalabka ay hadda wax ku daabacaan la tayeeyo shaqaalaha tayadooda kor loo qaado oo tababar loo furo waxaan sidoo kale rajaynaynaa in waaxdaas ay noqoto sanadkan sida ay tahay sanadka dugsiyada soo socda si ka tayo fiican imtixaanaadka loo daadajiyo oo iyadoo aan adeegsanayno aaladda teknolojiyadda aroo uga faa'iideysanaya maadaama ay tahay maalin muhiim ah waxaan la wadaagayaa dugsiyadii mashruuca GBE ee 120-ka ahaa in ay heli doonaan hadduu rabbi idmo taakuladii yareed ee 10,000 ahayd ee loogu talagalay iskuul kasta in lagu caawiyo 120-ka iskuulba waxaan rajaynaynaa maalmahan soo socda inay gaari doonto lacagta iyada ah balse wasaaraddu way dabageli doontaa habka iyo sida ay u isticmaalaan hadduu rabbi idmo aad baad u mahadsantihiin waxaan gudagalaynaa shaacintii imtixaanka 10 arday ee ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo oo gudanaysa waajibaadka shaqo ee ku aadan iyo u adeegidda ummadda reer Jubbaland waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta ay ku beegan tahay 16 Agoosto 2020 in aan soo bandhigno natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8 ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 kaasoo ay wasaaraddu qaaday sanadkii 3-aad waxaa imtixaanka la qaaday 12 Luulyo ilaa 14 Luulyo 2020 isla markaana waxaa lagu kala galay 13 xarumood oo ku kala yaala 8 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland dabcan waa gobolka Gada iyo Jubbada Hoose waxaa guud ahaan sanadkan imtixaanka fasalka 8-aad ee dugsiyada dhexe u fariistay 2,304 arday kuwaas oo natiijadoodu ay kala yihiin sidan soo socota waxaa gudbay dhadig 826 waxaa haray dhadig 28 waxaa maqan oo aan soo xaadirin 40 sanadkan ayaa waxaa moodaa natiijada ay helayaan ardayda reer Jubbaland inay ka wanaagsan tahay sidii la filayay inkastoo wasaaraddu ay shaacisay in maadada xisaabtu ay ardaydu ku hooseysay imtixaanaadka sanadkan ayaa waxay ardaydu sameeyeen iyadoo ay jirto cabsi laga qabo caabuqa coronavirus Maryan Ladan Xuseen warbaahinta Puntland Kismaayo waxaa ka daawaday warkii oo intaa ku dhann markaa hadii aan xusuusiyo qodobadii ugu waaweynaa warka ku soo qaadanay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland isagoo in muddaa safar shaqo ugu sugnaa jamhuuriyadda Djibouti gudoomiyaha golaha aqalka sare ee federaalka ee Soomaaliyana waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu si cad oo bareer ah ugu tumanayo dastuurkii dalka ololeyaal lagu xoojinayo biricda magaalada ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar wararka caalamkana waxaa ka mid ahaa midowga Yurub wasaaradeeda arrimaha dibadda warka soo baxay ayaa si cad waxa loogu sheegay waddanka Mareykanku inaanay ka hadli karin cunaqabateynta Iran wax ka beddelkeeda aan waxna laga weydiinayn maadaama ay heshiiskan oo ay qayb markii hore ka ahaayeen ay si iskood ah uga baxeen warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka iyo raadiyaha Puntland studiyihiisa magaalada London waa anigu ah Guule Cabdulqaadir Danjiraan idin akhrinayayna intaasi uu ku dhan yahay intaynu warkan war lamida dib ugu kulmi doono waa bahda Puntland TV UK isku duuban oo idin leh nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh